waxay sameynayaan gaardis iyo dhoolatus kala duwan. Ma ahoon goobtan, balse gobolada kala duwan ee Soomaaliland ayuu ka socdaa dhoolatuskani. Ciidamada Soomaaliland ayaa u dabaal degaya sanad guuradii 26-aad ee kasoo wareegatay markii ciidankaasi la aasaasay. Hargeysa, madaxweynaha Soomaaliland iyo taliska guud ayaa kala qaybgalaya dabaaldega, halkan oo ah Burcana, madaxda kala duwan ee gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, iyo sidoo kale taliska Gabari ayaa kala qaybgalaya xuska sanad guurada 26-aad ee kasoo wareegatay maalinta aasaaska ciidanka qaranka Soomaaliland. Maantana waxa uu aasaasa oo ugu jira qaranka ugu jira waxa weeye kaalinta kuwa waa labadii fiisa ciidanka qaranka laba tafsiri karo hawsha uu hayo adag gudaha iyo dibadda cadow gudaha iyo dibadda intaba waxa weeye waa xasladi waanu ka soo baxay ciidanka qaranku wuxuu ka hawlgalaa dhammaan waddanka gudihiisa meel kasta uu joogo kuma eega ciidanka qaranku difaaca qaranka oo keliya ciidanka qaranku wuxuu ka hawlgalaa dhammaan nabadgelyada oo dhan meel kasta oo dalka gudihiisa oo nabadgelyo dara ka jirto ciidanka qaranku uu ka hawlgalaa muddada ay ciidanka qaranku soo dhisnaayeen runtii waxa ay qarankan soo qabteen waxyaabo badan oo muhiima oo ay kow u tahay sugista iyo ilaalinta xuduudda jamhuuriyadda Soomaaliland ay la wadaagto dalalka dhammaan ciidanka qaranka xaasaskooda caruurtooda iyo nafahoodaba in ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo sharaf ay ku noolaadaan cizi ay ku noolaadaan inta nolosha uga hadhay kor loo eego aan hoos loo eegin. Muddada ay ciidamada qaranku jireen waxay sameeyeen isbeddel la taaban karo. Labadan sawir ayaana muujinaya isbeddelka ay sameeyeen. Shafiici Maxamed Ibraahim, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.